السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن ودعاء ميدي جنال صاحب يال سو نقد ونكس مركله مانت يا عشر كلو عصب ان سد نوغ برتين وحان كشكين جيرني اما اوني ان معلومات بيرات ان كبخينو موتوركا باورتا مانت وحا ديار نو هون ودا ماشا او شقدا بدن غارياش اما غاريغا sa ogeydiin waxa soo sheekeyeen in daraad ahdaas testato wax la dhaho maanta testato wax ka sii weynaan ka sheekeyeen insha Allah do ilaahay ilaahdo markaan guda galo waxa ka soo hadalnay barnaamij la dhaho testato ayadana maanta waxaan rabaa inaan kaala hadlo bloko waa qaybta ugu weyn ee matoorka bloka la lahaa bustinada waa meesha ay galaan ay ku shaqeeyaan testatada markay qarax soo sameeyso wax dhaqaajiyo ama dhaqaaqo oo dhaqaaqa sameeyo waa bolokada gaarigana meesha ugu weyn oo ka socdo ama shaqada oo ka qabtana ama oo ka wadanin waa bolokada maanta boloko sideedaba waxaan rabnaa inaan ogaano maxay qabataa sida bolokada ayada waxay sideed waxay u shaqeysaa testatada oo kale afar shay ay ku shaqeysaa oo ka mid tahay hawadii ka mid tahay biyihii ka mid tahay ooliyadii ka mid tahay hawadii intaas ay ku shaqeysaa ayada marka waa meesha ugu muhiimsan ee gaariga ama matoorka oo gaariga ka wado oo shaqada ay ka taalo saan ogtihiin ama saan ogtahay bolokadaas waxaa galo bustino oo ku shaqeeya gaariga meesha shidaalka uu ku gubto waayo oo marka shidaalka la keeno uu ku qarxo oo ku gubto kadibna waxa ka sameeyo inuu waxa wareejiyo matoorinka uu wareejiyo kadib waxa bilaawdaan shaqadii gaariga oo socodka bilaabo alxaasil meeshaas waa meesha ugu weyn ee gaariga ka shaqeeyo bolokadaas waa meesha ugu weyn ee ka shaqeyso muuqaal ahaanna sawirkeedana sidaanay taa u taalaa inta badan waxaa laga yaabaa xaafadaha ama meelaha geerishka u dhow yahay banaanakana iska taalo oo markay tusaale ahaan dilaacdo kale ama ay halaawdo banaanakaa la iskaga soo tuuraa meelaha qaarna waxaa laga dhigtaaba gambara laga dhigtaa waa la iskaga fadhiistaa bolokadaas oo kubeer oo waa meesha ooliyada iskugu tarto saad ka wareysid matoorinka iyo diinimada waxyaabahaas oo dhan shaqada ay soo qabtaan meesha ay iskugu keenaan wax ka qabato waa bolokada waana meesha ugu awoodda badan ee gaariga gaariga haddasan bolokada ka shaqaynaynin ama ay waxyaabo ku yimaadaan oo dhibaato difishin oo kusoo noqoto in ooliyada iyo biyaha isku dhex darsamaan waa ka kac meesha ugu badan dhibaatada ka timaado markaas waxaa la sameeyaa qoritaana la geeyaa marka kuwa laatishana la qoraa qoritaanka oo cabirka kadibna markoodina si cilidoobo kontana la qoraa ad meesha ugu badan waa boqol boqol haddii la qoro kadib waa isku dhamaatay bolokadaas waa la tuuraaleh waa tuurmay noqonaysaa marka boloko marka waxaan ka ogahaynaa gaariga meesha ugu shaqada badan inay tahay oona ugu weyn matoor marka la dhaho meesha ugu weyn ugu shaqada badan oo matoorkaasoo dhan shaqada ka wada waa meeshaas waxyaabahan kala dhan shaqada soo qabtaan meesha iskugu geeyaan meeshaas waayo kadibay meeshaas markay ka dhalato shaqo kadib uu gaariga sameeyaa dhaqaaq gaariga markaasoo sameynaa inuu dhaqaaqo oo sababtoo ah shaqada ugu weynba asigaa qabtay bolokadii awoodda ugu sareysana asaale bustunnadana meeshaasay ka shaqeynayaan gamiishaa ku jiro ad hoolo badan oo meeshaas oo maanta inta lagu soo koobi karin waa tirinaa marka dhaha oo faraha ka badan waayo fahmaysaa waxay ku qasban tahay marka meeshaas in aada loo ilaaliyo ooliyada laga bedelo oolihiisa la daaday ooli cusub lagu shubo laga warhaayo qaabka u shaqeynayso jikin maalin kasta ama isbuucii bishii mar lagu sameeyo gaariga qaybtaas laga fiiriyo waxay ka saamixay markaas in bolokadaas wax dhibaato ama caqabad isa ku imaanin oo gaarigaas si nidaama u shaqeeyo oo asigana shaqo fiican oo qabto gaarigiina oo ku sameeya dhaqaaq maanta waxaa jeclaystay inaan intaas nila wadaago wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibayaal yaa la iloobin inaad subscribe dhahadid like dhahadid
شير دهدت كومنتنا أنك بحسن. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.